si loo helo bulsho wada jirta iyo caafimaad dhammaystiran. Waxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan wafdi ka socda dowladda aynu walaalahan ahay ee Turkiga, kuwaasi oo ah culimo awoodiin ka socda waddankaasi, waxaana magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedkaasi ay ka wadaan kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan madaxda maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdigaasi oo uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin garabsiinta dadkii dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo qaarkood gaaray magaalada Baydhabo halka kuwa kale ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah maamulada dalka, gaar ahaan Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray kulanka u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiga ka socday waddanka Turkiga. Sida dowlad Turkiga shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba aan garab suranyihin walaalyo Soomaali iyo madaxweynaha eedan kugu mahadnagay, mayna eed marna madaxweynaha marna aan ballan qaadayhe sa shuruudlaane marwalba intii aan dhowaayow lala shaqeeyow hay-adaha khayriga oo Turkiga intii waddanka walfayla kuga badan eedan ka dhiirigeliyey madaxweynaha. Saas oo kale may ballan qaadayna marna wafdigan dadkii waa nyogan hayaan Laascaanood ha ku barakacin oo la ha ku barakaciyey intii garab istaag waana muujiyan oo waddan jomay la raay aan ka sameeyaan campaign eedan weyn ayaa ballan qaadan. Insha Allah madaxweynahana ma la raay arrinteeda iyada han dhawaay markan aan oo ka hadalow magaca wasaaradda iyo kan madaxweynaha iyo shacabka guud ahaan ma la raay walaalnyogaan ha dhawaayaan. Insha Allah madaxweynahana ma eedan ka mahadnaqaan sida samimiyad ah qalbi wanaag ah ma la raay furfurnaanta oo ma la raay mar walba dadka wanaag wada aan garab suranyi madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaan ka mahadnaqaana. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.